magacayga waxa waaye Mayran Cumar. Aniga waxaan weligay jeclaa inaan barto diyaaradaha, balse markaan imid waddankan Mareykanka anoo aada ugu hamiinaya oo ugu hanweyn ayaa waxaan ku soo beegmay waqtigii diyaaradihii weerarka ay dhaceen oo ay ku soo dhaceen 9/11. Kadib waxyaabo kale ayaan iska bartay, laakiin riyadaydii weli qalbigan ku haystay. Kadib waxaa dhacday inaan aaday Sacuudiga, ayaa waxaan arkay dumarkii muslimka ahaa, gabdhihii oon sida halkan Mareykanka ama meelaha kale aan gaari wadi karin, anna aan ahaa qof maaragta laysan haysta oo gaari awooday inaan ka xisto. Kadib ayaan soo noqday. Markaan soo noqday ayaa waxaa igu dhalatay inaan tuso gabdhaha muslimiinta inay diyaarad wadi karaan gaari iska daaya. Diyaaradaha nooca aan kaxeeyo waxa weeyaan diyaaradaha la dhaho jetka ama single engine-ka, oo aanan ahayn kuwa rakaabka ama commercial pilot-ka. Barashada baarashuudka waxa igu kalifay in habeen habeenada kamida anoo program daawanayo, oo baan waxaan arkay nin isagoo awooda inuu badbaadiyo dadkii haddana la dhintay. Marka aniga niyadeeda waxaan iska iri waxaa fiicnaan lahayd inuu qof walba barto baarashuudka. Aniga markii iigu horreysay oon aado meesha baarashuudka, caqabadan la kulmay, laakiin inta aan booday waxa weeyaan trainingka hal mar oo lagula boodayaa, mar labaad waa lagula boodayaa, mar saddexaadna laba qof baa geesaha kaa qabanaysa oo arkaya sidaa macnaha usoo deganaysid. Maalinta kale oo saddexaad ama afraad, qof walba waxay ku xiran tahay maskaxdiisa iyo siduu wax u qaban karo. Dad baa toddoba mar ku qaadataa, dad afar mar bay ku qaadataa. Baarashuudka maalintii iigu horreysay waxaan raadiyey Minneapolis, aan ka raadiyey wadaniman ay ahaayeen. Markii dambe gabar baa waxay igu tiri Wisconsin ayaa waxaa jirta laba gabdhood, haddaa nasiib leedahay, haddaysan pugt ahayn bal waan wacay. Gabadhiyaa la helay, la ballamay, halkaana ka drive garee keligayaan ahaa. Marka waxaan tegay aniga oo maaragtay xijaaban ka duwan dadkii joogay, arday ahaayeen, weliba dhalinyaro ah. Marka anigii waxaa dhacday meesha markaan soo galay, xoogaa cabsiyaa gashay, way ignore gareeyeen, qof ima imaan ilaa aniga aan istaagay oo destiga tegay oo weydiiyey balanaan leeyahay. Kadib waxa ay isweydiiyeen, inta isfiifiiriyeen, adiga ma rabto mise waxaa la socotaa ninkaas walaalkaa ah ama aabaha ama ku qaba. Macnaha waxay ku daniyeen inuu ninkaas ila socdo maadaama ninku Middle East yahay, magacana uu Maxamed ku jiray oo markay qorayeen. Aniga waxaan ula soo baxay maaragtay private certificate-ka, private pilot certificate-kaygii. Markaasay farxeen, macnaha way bedeleen muudkii ay ku jireen oo xoogaa cabsida ahaa, aad bay u farxeen. Iyagii dhexdooda qof walba wuxuu dhahay aniga ha igu xasuusato nolosheeda markii ugu horreysay. Marka waxaan ku iri gabadhaasaan rabaa, gabadhii aaday u faraxsanayd. Marka kadibna waxaa dhacday inaan diyaaradii kornay. Tareeniga kadib okiyaalo waxaa jira la gashto oo caag ah, laakiin ku kalaa laga sii dul gashtaa oo maaragtay sida kuwa maaragtay markaa wadid mootooyinka kale. Kadib kaas waa ilaa diyaaradii waa kornay. Kadib waxaan meesha waxa weeyaan 13,000 feet weeyaan level C-ga oo bini aadamka hawada qaadanayana waa 1000 ilaa 1500. Marka hawadii ayaa maxaytood iga dhuntay. Markaan soo boodnay waan dareemay hawo ma lahayn, bahalkiina ima xirnayn, laakiin gabadha way caawisay. Marka saas dhahay ku jirtay sidii waan keenay, laakiin hawadiiya xoogaa dhib igu noqotay. Kadib markay aragtayna horey baarashuudkii ka furtay ilaa aan markaas soo degnay. Markaan soo degnay weydiiyeen, waxaan ku iri ma istusin inaan maaragtay xoogaa waa isgiji Soomaali, we are bright people, so Soomaali ahaan waxbana ma jiraan aan dhahay, laakiin anaana is uga. Waxaan ku iri waa sameynayaa. Waxaa jira caqabado igu hor istaagsan inaan maaragtay commercial pilot-ka barto, taasoo ah lacagto 100,000 ah. Anigana student loan aan bixiyaa already ma awoodo, laakiin ninka wuxuu ahaa nin aad u aqli badan, fahansana kaljarka Soomaalida. Wuxuu igu yiri, Mayran, maxaa isla muujinaysaa communitygiina? Hadday hal dollar iska aruuriyaan, waa lacagta waa la bixin karaa. Meeqa ku degantihin Soomaali, Minnesota? Iyo in dowladaadu ay soo codsato iskuulkeena oo ay dhahdo gabadhaas falla noo bara. Marka waddankaygana waa ku hanweynahay inaan maalin tago oo maaragtay diyaarad aan ka wado siiba commercialka tan rakaabka.